وينيجي سو قادني عشر كي كن كهوري او اينو كو سو قادني بريفكس كي مركا كنو نقوني عشر كي افراد اينو قادنو هادو ربي او قلادو عشر كم حكو قادنا سفكس دابقاله او يسو حنبو دابقالا دي نمركا سمعنا سمايا مركا سفكس كي قاير كود اني اشيه دونا إذا كنا واحد كدر دوتان قيبات كذا سو شقين دوتان وهذه سو در دوتان ربي هدوء كلا هذا وإي كم نزيف كيس كا إنت هو بدن وحياه عان كا أي طبق لياشا وح كم إذا ما كم حكسين دونا زيف كيس كا وكان هراء وإي هاي كان دبنا ما حكسين دونا محي وح لو قيح قيحتين كيسة وإي إيه إكسامبل لراعين أيو ayaan kusiinay insha Allah taala way sifigisku waa dabagala sidii aynu sheegayney ka kalmad buu macna u sameeyay ama wax ka bedelaya way imiya hadan maqasho condition of the blood dhig bay la xiriida ama xaalad dhig la xiriida marka tusaale waxa ah leukemia wa cancer of the blood cells cause cancer ka ku dhaca blood cells ka marka hore waxaynu soo dhigan san filayo leuk مهوها بررسيلس كولي بلوكيوها ريد بوها إيميا إيميا نوحو يا زيفكيسك مركب حب شيئك يا كانسر كودا عايا بررسيلس كا وحد دي بررسيلس كا لولا كانسر كودا عايا لوكيميا أكتمي واي أكتمي وحو يا إنو مياشا رموفين أما اكستيشن لغو سمعيو اكستيشن كوحو يا إنو حلقة سارو أمو مكان هلا سارو أما كلي هلا سارو أما حلا سارو واي مركب إنو لأنا هاي نفرو نفرو مركي هاي نصور لك نوحا نفرو وحي هاي المحي كليبي هاي نفرو كليبي هاي وانت خوري تصالة هاي لا يغا نفرو اكتمي نوحا ويان وصارستي مركا وحا لساري كلي extension of the kidney وكلي دي مركا لساري اما كلي دي لغا سارو قف نفرقتمي بالا اراني واي ايتس ايتس وات قرانيس ايتس وحا ويان inflammation هدي لراعي hepatitis hybrid محي هاي waa hayd haybt waa hayd beerki waa ay tisan hadii la raawo inflammation ku dhaca liverka ama caabo ku dhaca liverka waa ulch ama lodge ulch waa stadium waa barashada la baranayo tusaalan zeyto silbu ha ulch ina waa steady marka waa barashada la baranayo silka waa sifigis weeye waa oma waa tumor waxa uu ma retino blastoma or tumor of the eye, retina, oh, eye, or eye, bat, your disease, marka hadila da near bat, your disease ka nervous system ka kuda, inta yin sila hayno, ayan fila ya, marka, markasta, oo ayinu baranayno, syphagis ku waha mihim ah, bal, ka inta wuguddo misayna na, way, islaer kiga la baat, kama syphagis ka, ii, aanka ku ahama waha ya waha, inta badan la isti'maal, iskobi ba kamida, wa visual exam inuu wax lagu eego ama daawasho wax lagu daawado kalaniska hadii la yiraado waxaan kalanka ama beerka in waxyaabo lagu daawanayo ama kamarada haatan wax kala haatabe kalaniska waa daawashada la daawanayo maxay large intestine ama midheerka weyn tension cadaadis wala waa pressure marka discretion increase hanlo isticmaalo pressure way hypertension salaha hypertension marka la sheegayo way inuu kor u kaco maxay dhig karku marka hypertension ama BV filio maxay lovift waa wax la jeeliyay hydrophilic bacteria salaha waa hydrophilic hydro maxay heed waxay heed water filic maxuu ha jeclaan bacteria salaha bacteria das waa hydrophilic waxa jeceshahay biya phobia waa absi fear of claustrophobia فوبيوينك عيداسي كبدينيهن عيداسي كبدينيهن أغروفوبيا كلاستروفوبيا أني كاين وحلوران كرا أني كاين لغاعني فوبيا وعفسي واي أويزيس وديسيس أما كونديشن وديسيس تسالهان نكروسيس ودث مان كرا وحل أويزيس ودث وداين سل نكروسيس كادان مغاشو وداين ثل نكروسيس waxaa jira apoptosis iyo necrosis waxa jira jiraan markii pathological degeneration marka necrosis ku waa dying cell cell ka dhiganay lytic ama lysis
light waxa weeyaan lies burburin waa destruction ku dhacaya marka la sheegayo way hydro sana hydrolysis in biyo la burburiyo hydrolysis in biyo la burburiyo way hay qaybtan adiga iska leh ardayo qaybta tusaalaha waa soo qoraysa waxaan ku siiyay lix habaan ku siiyay marka lixda habo waa inaad halka tusaalihiisa soo buuxisaa ama soo qortaa deena ii soo dirtaa waayo aan wax rabaa in adiguna soo shaqeyso oo soo baadho qaybta way marka qaybahani pneumonia tusaale ahaan kan oo kale waxaa ismkan waa state a condition waa xaalad tusaale ahaan waxa caan ku ah hypoterrorism wati aynu mar hore soo dhiganay hypoterrorism ismka dambe waa condition marka soo dayday istaal inshaallah xaaladahan oo kale soo baara markaas labada hore waa idiin sheegay labadan dambe intan dambe una afartan dambe bal soo baara ii soo dirana way aynu bal sii socono conditionada xaaladaha wax ka bedela oo kuwani markaa waxay noqon doonaa verificiski markaa inta haddii aan kusoo sharaxna tusaale in soo qaadanay saddexdiiba bal aan duu hore usii socono waxaan usii soconnaa waxyaabaha terminologiga wax ka bedela waxa way dais ama dyspnea tusaale ahaan kale problem abnormal waa xaalad xumaatay mal waa bad malnutrition baa ku caana eitis waa inflammation hore waa ninka halkan nagu soo dhiganay oo waxay ahayd syphilis imiko syphilis brevis iyo syphilis isku jira weeyaan dhammaantood plasia waxa weeyaan waa syphilis plasia hyperplasia kamid a hyperplasia waa progressive growing oo koritaan weeyaan plasma growing weeyaan ama formation in waxaas baalaya waxaa ka caan ah wixii niblasm niblasm kasar ku ahaa new waa new cell weeyaan cusub plasm waxayna waa growing cell cusub oo abuurmaya oma haddaad maqshay lefoma waa tumor weeyaan waa samaysmaya maas ama tumor qaybta kansarka aan waxyeelada lahayn trophy growing weeyaan iyaduna oo waa koritaan buu ka sheekanay waa bati sidan ognahay neerbati waa inii soo qaadanay waa disease oisis oisis waa maxay waa condition waa xaalad isaguna hybo osebosis waa xaalad ama condition weeyaan way aynu kusii socono way medical procedureska an syphiliska marka syphiliska la raacinayo waxyaabaha medical procedurada la gelayo tusaalean qaliin oo kale haddii la gelayo syphiliska inta badan la isticmaalo waa kuwan tusaale ahaan haddaa wax xagga dambe laga raaciyo micnaha uu isbedelka waxa markaaba de maxaa ku xiftii doontaa shaalat procedure in loo isticmaalay octimor remove in wax laga saaro otoanig marka hore soo qaadanay warka oo procedureska ama wax la qabanayo otimi waa cutting incision way otimi ostomy to make hole in waxa la dalooliyo oo meesha la dalooliyo tusaan colonostomy waxaa laga dalooliyey waay midhicirka weyn way esophistomy waxaa laga dalooliyey esophagaska way escavati ina wax aragno tusaale microscope iyo waxyaabaha gravy waa wax la record garaynayo ama la duubayo waxayaan tusaale ahaan cardiography wadnaha in la sawiro gram recording isaguna weeyaan plasti surgical repairing weeyaan in wax laga qalo tusaale ahaan hablahoo kalaya ama dadka wejiyada qurxisanayo kale in wejiga loo qalay oo la yidhaahdo plastic surgical way therapy waa treatment therapy waa treatment way chemo waa chemical waxyaabaa chemo maqasha waa chemical asia ama zone waa son oo cod zono oo cod electoral change weeyaan oo waa waxaynu isticmaala electro haddaad maqato oo wax kasta oo maxay electron ku saabsan way iminka aynu yaro galno slidka ugu horeeya inta dambena maalinta dambe ee casharka kala dambe xigeynu qaadan doono insha allahu tacaala practice baynu samayn doonaa practiceku waa maxay kelmid baynu kala jari doonaa ayuuna eegi doonaa maxaa brofigis mise sefokaska way hypertrophy waxa weeyaan waynu kala qaadanay waa hyper iyo trophy hyper waa maxay waa above normal levelka ka sareeya trophy waa maxay waa growthin trophyna waa maxay waa growthin waa hypertrophy wuxuu korayaa xaalad micnaha koritaan aan caadi ahayn hyperplasia hyperplasia waa maxay hyperplasia waa above normal weeyaan hyper wuxuu ahaa waa in normalkii uu ka sareeyo plasia waa maxay waa growthin
هرمون كروثين بو سمعني وحبيب بلاشيا مركا مركا قال كنت كنسركا وحلا دوا وبريكنزيوريس واي اسبلون محيه وحي هيد محي اسبلينتوها واي ميغل محوها وان لارج وين بلان مركا اسبلينتي با محي وانا اسبلينتي با وين انيسه